waxa subaxnimadii hore ee maanta dawladda hoose ee degmada Boorama ku waabariistay xubna ka socday hanti dhowrka guud ee Soomaaliland kuwaas oo baaris iyo dabagal ka waday xarunta maamulka golaha deegaanka ee degmada Boorama hanti dhowrkan oo sida warar madax bannaani ay sheegayaan ay ku hawlan yihiin sida ay wax uga qaban lahaayeen musuqmaasuq la sheegay inu dul hoganayo dawladda hoose ee degmada Boorama daba waxa xaruntaasi lagu arkay xubna ka tirsan hanti dhowrka guud oo dhex socda xafiisada dawladda hoose kuwaas oo waraaqaha astaanta u ah hanti dhowrka ku dhajinayay albaabada xafiisada dawladda hoose geesta kale mar aan xiriir la sameeyay xubnaha hanti dhowrka ayaa gabi ahaanba ka baaqsaday ka hadalka ujeedooyinka ka dambeeya dabagalka iyo baadhista dhinaca kale xildhibaan axmed maxamed atoosh oo ka mid ah golaha deegaanka ee degmada Boorama ayaa soo dhaweeyay xubnaha hanti dhowrka ee baadhista iyo dabagalka ka wada dawladda hoose ee degmada Boorama kaasoo maamulka dawladda hoose ee degmada Boorama ku eedeeyay inay ku kaceen musuqmaasuq baasan yimiday hayaan soona galay xarunta oo dadka laakiin waxa rajaynaa dil aan u qabsado shaqadiisa oo ay tahay sida xarumaha u soo galeen ee uu qaranka ugu dhaarteen inay fuliyaan xarunta dawladda hoose waxay noqotay meel maxaa ahayd in suuqa soo dhaw xarunta ka soo abood maroors ku tarjif fal abooday oo ka baxsan intuu nidaamka sharci ee loo lambarto mana tiray ismaamulka dowladda iyo degmada konstitushan ku sida u dhigan taasoo runtii meel ka dhac ku ah iyo bahdilaad degmada iyo wuxuu mas-uulka ka ahaa isaga wixii ba isku wadaa maanta wadarka saaxiib dhibaan ku magacaabay odhanaya waaxda anaa u magacaabay leeyahay aan guddida fulintuna loogeyn golaha deegaankuna loogeyn taasoo ku ah cabdi maroorsi aan inaba la aqbali karin madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi aanu ku codsaynaa haddii la yidhaahdo odhadka uu soo diray ee maanta soo galay xarunta inay shaqadooda qabsadaan iyagoo waxna saydinayn waxna aan ka dhimayn shaqadooda inay qabsadaan shaqadooda haddii haddaba ay odhadku ka duwanaanayn odhadkii hore waxaanu eegi doonaa sida halkaa wax uga soo saaraan haddoodad kordhiska hore la mid noqonayana waxaynu eegi doonaa xarunta maanta ay soo galeen oo musuqmaasuq baasani dhex yaallo daima cadcadna qaybaha qaar ka mid aan anagu hayno qaabkay wax uga qabtaan baynu eegi doonaa diidaha markaasaynu odhan doonaa odhadkeennu waa shaqeeyey ama odhadkeennu odhad ugu darastu noqon doonaa mana odhan doonaa diidaha taasaa soo afmeeri doonta halkaa u dhaafi maayo waxaana sheegi doonaa haddii ilaahay dhaado madaxweyne waxay isku xidhan sharaftaada sharafta qaranka iyo odhadkaad soo dirtay sawirka ay bixiyaan wuxuu saameyn ku yeelan doonaa shaqadaada iyo kursigaad ku fadhida dowladda ugu dhaaratay maaha markii ugu horeysay oo xubno ka mid ah hanti dhowrka guud ee Soomaaliland ay baadhis iyo dabagal ka sameeyaan xarumaha dowladda hoose ee Soomaaliland kuwaasoo warbaahinta u soo bandhigay xaqiiqooyinka ka jira xafiisada dowladda hoose ee Soomaaliland mana jirto tallaabo cad oo la taaban karo oo ay ka qaadeen hanti dhowrka guud ee qaranka Soomaaliland waa Jamaal Cumar Tube telefishinka caalamiga ee BC 24 TV magaalada Boorama